شركه تلسوم جروب ايا سي وين اوغا قيب غاشاي مالينتا ديربيريستا اي سوماليلان حسي يشي حسكا مالين كان ايا سند ولبا كدعا غودهان دالكا مامولكا يشقالها تلسوم جروب او كقيب قادان ايا حسكا مالين كان ايا ديربيريسكا سميه قار كاميدا حرمه مغالدا هرغيسا سيدو كلا شركه ايا كقيب غاشاي حسكا مالين كان او كدعي حرمه ديركوبينتا اي وزارتا deegaan ka isbeddelka cimilada Soomaaliland oo ay goob joog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Marwo Shukri Ismaaciil qayb waxa ka ahaa golaha wasiirada iyo maayarka caasimadda Hargeysa Telesom Group ayaa halkaasii kula wareegtay Kungeed oo ay shirkadu ku beeri doonto xarumaha kala duwan ee shirkada iyo goobaha taawarrada ee guud ahaan dalka Telesom Group waxay sanadkan ku guuleysatay shahaadooyin caalami ah oo la xiriira tayada adeegyada ay u heeso bulshada waxa si xusid mudan in shahaadooyinkaasi ay ka mid tahay ISO 14001 oo ay ku mutaysatay maareynta deegaanka wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada maayirka magaalada caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhamaan waxa weeyaan dadka ka soo qayb galay xafladan oo ay ka mid tahay shirkadda Telesom Group aanu ku halkan ku joogno groupkii oo dhan oo iswata waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno maalintan qaranku u aqoonsaday 15ka Abril 2024ka xafladda oo ku beegan waa waxa weeye munaasabadii toddobaad waxa weeyaan waqtigii qaranku u aqoonsaday maalinta qaranka ee dirbeerista waxaan hadaan nahay shirkadda Telesom runtii waa deegaanka horaba waa nagu mashquulsaneen waxyaalo fara badan baan ka qabanay xagga shidaalada solar system baan isticmaalnaa oo waxaan shirkadu go'aan ku gaadhay inay bedesho inta aliyaal intii laga maarmi karayo shidaalka in lagu bedelo waxa weeyaan solar waxa weeyaan gaastii baynu keenay oo terminalkii ugu weynaa iyo gaastii ugu faraha badnaa baynu wadanka keenay shahaadooyinkii xagga environmentka ku saabsanaa baynu waxa weeyaan ayaynu qaadanay oo ISO-yinka 2045001 oo standard caalamiyo tahay shirkadda sanad kasta lagu audit gareeyo ilaa waxaynu haysanaa sanadka 2026ka oo ay mar labaad aynu jadiidin doono intaas oo dhan waxay runtii waxa weeyaan taageerayaan in qarankeena iyo siyaasadda qaranka ee dirbeerista iyo ilaalinta deegaanka inaynu ka wada qayb qaadano annaguna shirkad ahaan insha Allah aad iyo aad baan arintaasi ugu fooganahay aad baan ugu toogahaynaa waxaanu qaadanaynaa Kungeed baanu qaadanaynaa waxaanu ku beeri doonaa insha Allah dhammaan gobolada meel kasta oo Tower Telesom ka jiro iyo magaalooyinka waanu qaybin doonaa Kungeed baanu qaadanaynaa insha Allah diilaha jiraa mar labaad iyo mar saddexaad ilaahay baanu mahadnaqaynaa wasiirka iyo maayirka iyo dhammaan dhalinyarta Telesom Group ka socota iyo dadweynaha kale ka soo qayb galay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waad mahadsantahay salaam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh Abdulqadir Maxamed CBA